Mas-uuliyiinta maamulka goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay shirkoodii jaraa'id ay ku ambaarayeen dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose iyo qabsashada magaalada Marko ayagoona ku tilmaamay arintaasi mid hadgudub ku ah jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa isagana baaq u jeediyay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya marka ka socda sida darteed marka waxaan ognahay saddexda gobol Koonfur Galbeed inay ka tirsan tahay deegaankeeda dadkii deganaa la barakeeyay sababta loo barakeeyay dad deriska dowladda wata ayaa barakeeyay saas darteed rais wasaaraha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa in dadkaas deriska dowladda wata iyo baabuurtii dowladda wata shacabka canshuurtii laga qaatay lagu weeraray waxaan codsanaynaa in si degdeg ah tallaabo loogu qaado oo la yaqaan oo la arki karo bas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa hay-adaha mas-uulka ah shacabka wixii dhintay allah u naxariista wixii dhaawacan ilaahay dhaawac maaragtay si degdeg ah ilaahay ugu gargaara tan labaad waxaan leeyahay dowladda wax walba ayda mas-uulka ah waa inuu ka hadlaa asaga waa inuu wax ka sheega waa inuu ka bixiyaa si degdeg waa inuu ugu saaraa haddiis aan taas dhicin annaga waxaan leenahay waa loo midoobayaa wax alla wixii meesha ka yimaadan dowladda mas-uulka ah saa darteed shacabka dhibaataysan oo Shabeellaha Hoose gaar ahaan Marka waa in dowladda hiil iyo hoos gargaar ay degdega gaarsiisaa wadahadalkan uu soo noqon marka hore waa in marka hore laga saara dadkii soo weeraray kadibna la wada Xasan Xuseen oo ah wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ayaa isna baaq u jeediyay dowladda ugana baaqay inay tallaabo ka qaado saraakiisha ciidamada ee hoggaamiya dagaal beeleedada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose waxaan u tacsiyeynaynaa inta ku geeriyootay dagaaladii saddex darada ahaa lagu weeraray magaalada Marka waa u tacsiyeynaynaa inta ku dhimatay inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u naxariiso kankoo annako anoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed saddexda gobol ma noqon doonto inaan u dulqaadano dagaalada sida bareerka oo xaqdarada uga socda magaaladaas ma u dulqaadan doon dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay tallaabo ka qaado dadka dareeskeeda wato oo weeraray magaalada ka tirsan Koonfur Galbeed saddexda gobol ragga weeraray ma loo dulqaadan doono insha allahu biidhnaa alkariim haddii dowladda tallaabo ay qaadi weydan annaka ka jawaabayno tallaabo ka bixin doono insha allahu ka Koonfur Galbeed ahaan shirkan jaraa'id oo ay qabteen maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaanahanba gobolka Shabeellaha Hoose ay ka socdeen dagaalo dad badani ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen Amandore Channel Pedro Channel.